بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تليها إذن كحوق دلك الصوماليات وماتسينيهي ما أنت إيو وحا أي تهي إيو معناها أي كفر لذو إيو قيمه إذا محوها اتبع ولاغا وذا دواجي وانا لشاقي لقن كيني suubanaa ee dawladnimada astaanta u ahaa oo tartiib u soo noqonaya ayayna calaamo u tahay oo ay ka mid tahay maanta inay noo soo noqotay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho ku sugan in ay isbuuciiba maalin isu yimaadaan isna warsadaan kana tala qaataan waa dhaqanka suuban ee dawladnimada ayuu ka mid yahay iyo dhaqanka suuban ee ciidamada waana talaabo horay loo qaaday oo ay ku talaabsadeen ciidamada qalabka sida guud ahaantood waanan u hambalyeynaya waxaan leeyahay hambalyo inta kadib mas'uuliyaddeena waxa maanta halkan aad iyo aad ugu qeexay haddii aan nahay ciidamada qalabka sida admiral Faarax oo halkan nooga faahfaahiyay mas'uuliyadda saaran iyo baaxadeeda inta ay la eg tahay culeyskeeda inta uu la eg yahay baahsanaanteeda inta ay la eg tahay iyo waxana laga sugay intaas anagoo og marka oo aan ognahay waxaadan hurayn habaar laguma darsadaa la yiriye in maxaan ku raad mas'uuliyadaas ay noo taalo inaan ka soo baxnana wixii aan kutubka quraan kariimka aan gacanta u saarnay oo aan u dhaaranay ay tahay aan ognahay waxa koobaadana laga rabo horta waxay tahay dhaqankeedii qalbigeedii iyo go'aankeedii in aan mas'uuliyadaas ka soo baxno inaan gaarno maalintaan dhaaranay oo aan kutubka gacanta saaray maalintaas waxaan u dhaaranay waxay ahayd mas'uuliyadaas la tilmaamay iyo kuwa kaloo badanoo admiraalku aanu aadin oo intii ugu waaweyneed uu aaday noo yaallaahi inaan gudanno oo aan muxuu ahaayey waxay haddii marka mas'uuliyadaasi waxa ay mudan tahay intaan garanno haddaan iska imaan mayso inaan muxuu ahay darajo sito sarkaal aan ahay libisanahay dhar nadiif iyo soo qaato oo saaki aan xafiiska soo aaday kaliya kuma imaanayso muxuu ahay mas'uuliyadaasi waxay ku imaanay u baahan tahay shaqo la qabtay u baahan tahay dhaqan suuban oo lala yimaaday u baahan tahay sarkaala tahay macnaheedu waxa waa hogaamiya tahay inta ku daba socotay aad hogaaminaysaa inay kugu daysataan loo baahan yahay maxay kaaga daysaneen inta dhan ee mas'uuliyadda ay ku soo kooban tahay waa intaas adiga sarkaalka ee hogaaminaya muxuu ahaay wiilasha dhalinyarada ee u soo baxay inay naftooda hibeeyaan dhiigooda u daato si mas'uuliyadaha la tilmaamay ee faraha badan mid kamida maalin inuu u dhinto u soo baxay ee aad adigu mas'uulka ka tahay ee aad hogaamiyihiisii tahay ee qof kale aanan garanayn ee muxuu ahaa qarka ka dhaxdaa tira uu ka dhacayo bal miisaanka intay la eg tahay inaan gadaal keligeen intaan u xasuusano aan bal dib u eegnaan rabnaa tan meel fadhiisana keligeen fikirno war bal mas'uuliyadaanay maxaa tahay dalka Soomaaliya waa su'aal da'weyne dalka yaa iska leh jawaabteedina waa naloo sheegay wax badan oo dhaqan oo maanta jira oo naga dhex jirana jawaabtaa sax kuma aha umana dhawo weliba marka inaan marka aan jawaabtaasi meesha ay naga jirto inaan intaan fahamno aan aadnaan loo baahan yahay wax inaad og tahay oo aad garanaysid iyo inaad ku dhaqantid labay kala tahay laba shay oo kala duwan oo aan shaqo isku lahayn waa inta halkan fadhido discipline ciidan wuxuu yahay way garanayaan qawaaniinta ciidamadu ay leeyihiin way garanayaan ninkii qawaaniintaas ku xadgudbaana waxa uu mudan yahay waa la wada garanayaa laakiin de qawaaniintu waxay u baahan tahay dhaqan gelin ay u baahan tahay annaga aqbalaad uga baahan tahay markaan laakiin iska dhaafo qawaaniinta koow dhaqan galkeeda waxa kamid ah labiska asidida kamid ah
oo qofka hadduu qaato uu dambiile yahay kan kaa hooseeya darajadaada hadduu qaato waa dambiile mid rayidoo suuq iska joogaya hadduu libisto soo xirtaa waa dambiile qawaaniintay bilow ka tahay korkaaga dharkaa ku jira kowka ah qawaaniintii waad ilaalisay dhar fiican oo qurux badan waa soo libisatay qawaaniinta inta ka dhiman inaad ilaalisaa la rabaa marka kaagama dhammaanin inaad libisan tahay oo salaantan inta qaadato xafiiska aad fadhiisatahay kaagama dhammaanin arrimaha marka bugtada ah oo aan qabno oon garanayna ma aha in oo fara isku fiiqfiiqna inaan is eedaynayna ma aha laakiin culayska waxaana laga rabaa duruufihii burburka ee dalka ka dhacay ee ciidamadii haybadda badnaa ee xoogga badnaa ee tayada badnaa ee dhiiranaa ee tirada badnaa ee hadda uu admiraalku tilmaamayo gees ilaa gees xuduudaha intaa la eg badda intaa la eg ilaaladeeda uu tilmaamayo oo xuduudaha intaa la egna aan tilmaamayo oo qaarkiin aad raggii soo ilaaliyo u soo taagnaayo u soo dhaawacmay ama kii dhinaciisa u dhintay ay yihiin dhaqankaasi waa naga burburay markii dawladdii burburtay wax kastoo dawladdu lahayd waa burbureen ciidamadan waxa burburay ka mid yihiin dib u soo dhisidaan ku jirnaa marka dib u soo dhisidda waxaa kan qabnaa keliya laba khiyaar oo kala dooro karnaan leenahay 25 sanaan maraynaaye 25 sano kale inay nagu qaadato dib u soo dhisidda ciidamada iyo inaan go'aan adag intaan qaadano ay nagu qaadato 5 sano 2 sano 3 sano nagu qaadato labadaas waa kala dooro karnaa mid kastana waxay u baahan tahay juudigeeda gaarka culayskeeda gaarka iyo heybaddeeda gaarka ay wadato haddaa 25 sano kale ciidamada ku soo dhismayaan aan dhahno dhiiqada iyo rafaadka iyo sumcad darrada iyo xumaanta iyo waxa aad ku jirto oo dalku ku jiro saraakiishu ku jirto ciidanka qalabka sida oo madaxweynuhu oday ugu yahay ku jiraan ku jiraynaa ama anigu aan meesha fadhin madaxweyne ahaado ama mid kale ha yimaado mid kale si yimaado 20 sano soo socota haddana iyo inaad noolaanaysid oo gaaraysidna ma ogid guul marka aad gaari karto oo inaad gaartid ay suurtagal tahay oo aad gaari karto maadaama waqtiga aad jiraysid oo joogaysid ba aadan garanaynin halka waxa kugu furan ku badan waxay tahay inaad ku degdegtid war maanta noolahay inta noolahay oo aan tala leeyahay oo aan mas'uuliyadda haayo wixii aan qaba kara aan qaba maxaa la rabaa halka in la gaaro war aan gaaro haddii xataa aan gaari waayo walba aan dadaalo anoo u sii dhow walba oo meeshii ku sii saqayo u sii dhow aan dhinto ama xilka aan waayo ama waxay doontaa ahaatee waa wada garanaan u malaynaya doorkii 6 saac haddii la gaaro qayb qaada ee luuqa kula laabo kuma jirto taliyaha intaa telefoon u dirtid adiga oo maxaan ku iraadaa xaafadda meelsa ka jooga taliya muxuu farantigan joogaa ciidanka dhex fadhiya dhahna kuma jirto waxa kaloo badan oo ku jirin ma sii tirinaayo wax badan oo kale ku jirin oo maantana dhaqan noo ah oo muxuu ahay jiro oo dhexdeena ka jira marka inaan sii tiriyo ma rabo marka waxaa la yidhi habaar dhammaantiis dhimo ayaa u weyn dhimo qofkii la yidhi wax loo reebta ma leh geel beel ma aha muxuu ahay saan noqomaa dhimo waa dhammaatay duca dhammaanteedna dhurow ayaa u weyn dhurow macnaheeda cagsiga oo dhimo ma aha noolow ma aha dhurow iyo noolow waa kala duwan yihiin dhurow waxa waaye adiga oo yacni guulaysan oo heybad iyo sharaf la noolaaw waaye ee iska noolaaw ma aha kan maxaan ku irahdaa tuuga waa nool yahay kan khaa'in waddanka waa nool yahay kan maxaan ku irahdaa daroogada cabaaho muxuu ahay dhimirkiisu dhiman yahay waa nool yahay maxaan ku irahdaa waa nool yihiin dadkaas oo dhan waxna u dirsan maysid waxna ku darsan maysid laakiin dhurowdu waa middaa marka inaan dhurownaan rabnaa waxaa marka maadaama mushkiladaheena aan sheegnay oon hadda koorna ku celcelino oo wada garanayno maxaa marka waxa naga dhimo waa maxay waa inaan yeelnaa naga dhimo marar badan maarkinu adoo xanuunsan oo daawo lagu soo qoray daawadaasi ilaahay hadduu la jiro tii lagu caafimaada inay tahay laakiin haddana aad necab tahay inaad daawada cunto cirbadda waa necabahay wallahi ma jecli mana lihid la'aanteed ma lihid marka
inaad wax adoo garanaya wixii macnaheedu ma wixii dhibka hadaad taqaanid inaad laakiin dhibka hadaad taqaanid xalku nuskiisaad haysaa inta kale waa yeelisti war discipliinka intaasoo jeerna isku soo qaadna askariyow adigu maxaad kaga duwan tahay ninka muxuu ahay rayidka ama gabadha rayidka suuqa maraysa maxaa kaga duwan tahay waxaad kaga duwan tahay keliya number 1 koo waxaa ka uniformka ma aha inaad labisan tahay muxuu ahay dhar qurxan oo nadiif oo la soo feereeyay aad wadatid ma aha waxaad kaga duwan tahay waa discipliinkuna waa qawaaniin waa dhaqan waa habraac meelyaan gari gacmo la'aan ay geedku u xirtaa discipliinku marka lagu kor taagayo taliyuhu jooga bas ma aha si marka taliyuhu kaa maqan yahay xataa maxaa la dhihi jiray koofiya inta geed la saaraa muxuu ahay yaa askariga lagu tijaabiya inuu salaamayay in kale yacni waa lagu jeedaa iyo waa lagula joogaa iyo maxaan ku idhahdaa taliya ku ag taagan ma aha haddii aanay sidaa ahayn marka waa inay dhaqan noqotaa waxaad aamintay oo qalbigaaga iyo wadnaaga iyo maskaxdaada galay oo aad aaminsan tahay waa inuu noqdaa waxa ugu horeeyo usaas ku noqon karana waa maxay waa inay raadraac leedahay wax looga daysada waa inay leedahay adiga sarkaalka waa in lagaaga daysadaa adiga sarkaalka waa in lagaaga daysadaa askariga midda haddaata sheegayo oo aan lahaa adoo luuq ku laabantaliya meeshii ciidankaa dhex taagana mabaad tiraada askarigaa kula jooga waa ku arkayaa hadda adigana berri intaas unbuu ku leeyahay soo maaha kan kaa sarreeya intaad tiriyo kale un yuu adigana ku leeyahay arrinta disbliinka badna ma daafici karno cirna iska badaa dhulna kaba bax amniga muxuu ahay muwaadinka Soomaaliyeedna iska dhaaf dalka wanaagiisana waxba kama qaban kartid haddaadan discipliin lahayn waxyaabaha ciladaha aan leenahay dhamaa ka dhalanayo waxyaabahaas waxay u daran yihiin amnigii muwaadinka Soomaaliyeed ee mas'uuliyadiisa aad qaadan waa u daran yihiin dalka hal ilaaliyo xuduudihiisa iyo wixiisa la yirina waa u daran yihiin jidka in uu askariga ciidamada qalabka sida ka tirsan uu istaago oo muxuu ahay jidgooyo sharci darro ah dhigto oo dadka safraaya oo lacagta xoog iyo qorga caaridis uga qaato qawaaniin miya discipliinka may ka mid tahay askarigu in maxaan ku iraaday meelaha ugu xasaasisan kuwa joogaahay in yani ma raba inaan tiriyo ma rabo laakiin yani discipliin waxaa qodobka koowaad marka waa discipliinka muxuu keenay taasoo keena isbaar inuu askariga jidka dhigto keena askariga kale inuu dilo la diriro keena iska badaa muxuu ahay cadowe meeshuu cadowga xabadda ku ridi lahaa askari kale saaxiibkiisa inuu xabadda ku rido keena muxuu ahay reerkaaga iyo reer kale isku dhacay haddii inuu aado iska aado qoriga dawladda iyo qalabka dawladda la aado keena leanna qofkii qawaaniintu ka baxay xuduudihii qawaaniintu dhan uu ka baxay dadka inay ku ilaaliyaan la rabo oo ay ku daba joogaan malaayiguna sidiisaba waxaa la yidhi madaxu ka qurmaa discipliinka hadduu xumaanayo meesha ugu sarrayso madaxu ka soo xumaadaa ma ka xumaado askariga hoos jooga kama xumaado askariga hoos jooga waxba ma laha mudac iyo milindo midkii laga dhigo noqona mudac iyo milindo waa laba aaladood oo midba meel ku roon yahay midna mududuu ku roon yahay midna goosmaduu ku roon yahay soo maha askarigaasi wixii laga dhigo noqona annaga waaye madaxda mas'uuliyiinta saraakiisha waaye waxa oo ay arrintu ay leedahay qodob koowaad marka ciidan ma dhismaayo waa soo aragna mana dhisi karno waanad garanaysaan in la garto iyo in la yeelaa laba kala waa mid aan leeyahay maanta askari discipliinkiisu waa maxay ma isu sheegin waxaan isku baraarujinayno isu sheegin waa la yaqaanaa yeeliddaa naga dhiman yeeliddaasi aan isaga dhiman aan ka tallaabo cad aan ka qaadano go'aan aan ka gaarno
warniya hadii askarinimada iyo disciplinekeeda iyo wixii ay jactadsanaan iyo dib ay kula tahayna isaga tag askartan ka tag qof waaysta mala iska dhig salabka resignation kaaga soo qor iska baxay farsamo yaqaan tahay aqoon-yahan tahay ka shaqeyso muxuu ahaay beledkaas wasaaradahaas rayidka ka shaqeyso maxaan ku iraaday hay'adahaas maxaan kale oo muxuu ahaay caalamiga ka shaqeyso iska ganacso si un yeer laakiin adigu naftaadana khiyaanin dadka iyo shacabka Soomaaliyeed qaran disciplineka ciidanka waa in oo la soo celiyaa oo meeshii uu joogi jiro lagu yaqiinay oo u soo celiyaa oo ay heeraan waxaas isbaaro ciidan kala la diriro disciplineka inuu ilaaliyo iyo dadkii ciidamadii in maxaan ku iraaday waxa waaye hoggaanku waa qudaysi adaa lagu daysana marka midaal fiican in sarkaalku uu noqdo mar kale inaan ku celceliyaan raba arintaas waa bugto aad iyo aad dib noogu hayso oo aad u weyn isbaarada iyo ciidanka kala la diriraayo askari kala xabad ku ridaayo waxyaabaha aad in looga khajiro oo laga xishoodo oo laga yaaqso nin walbana ay gubtay war balaayadan balaaya ku dhacday sayelna hadda waxaan muxuu askaran discipline lahayn ma waa sarkaal aan disciplineka ilaalinayn waaye askarta aan ka dhaafno eedaynta iyo cambaaraynta iyo waxaan ku hayno aan ka dhaafno mas-uuliyadeenna aan qaadano qaladka askarta ka dhexdhacaayo sarkaalaa iska leh ma laha askariga aan qaadano muxuu ahay mas-uuliyadeenna aanan muxuu ahay aan ka baxna haddii aan la yidhaah waxaa soo haray disciplineka waa kaas midka labaad qodobka labaad ومانتا لبداس قodب بس aan rabaa qodobka koowaad waa discipline waa soo aragnay waa hayna xanuunkeedu waa nagu taagan yahay waan oohuba qof raali ka ma jiro wax dhacayo qof ku faraxsan oo raali ka ma jiro wax dhacayo laakiin waxa naga maqan waxay tahay rabitaankii iyo يعني commitment-gii inaan waxaas aan joojino waxaasna waxaan ku joojin karnaa sida si ugu adag ma khaldan yahay askarigan dib maxkamad geey sharciga wuxuu qaba hal marsiyo xabsi hal geeyo ma aha maahano maba mudmaano dharka ka dhig socodada ka bax ciidamada soco badan hal malaaya qurmiyo hana qurminina bax soco haliira nolosh iska cil dulkaas gal hadii de oo askari qor inta qaata askari kala xabad ku rido oo aanay waxba ka dhalanayn ciqaab ka dhalanayn jidka inta istaago hooyada Soomaaliyeed suuqa yaanyada u soo wadatahay oo qor inta ku taago lacag ka qaato hadaanay waxba ka dhalanayn askarigi oo yaa xukumay aan la yaa unugiisa madax u ahaa oo kooxdan yaa madax u ahaa oo horintan yaa madax u ahaa urkan yaa jooga aan la leeyahay daba galay oo 100 kilomitir ka xagga askariga dambiga ku galay adoo inta joogtid sarkaal ayna ku iimaanaynin askarigaasi waa iska wadana wixiisa waa iska socona in raali laga yahay oo fasirana waxaan dhan la isla ogyahay raali laga yahay saas u fasirana waa socona marka arintaas in aad iyo aad loogu wajahnaado waxba qalab musuqmaasuq muxuu la macno yahay musuqmaasuqa askariga mushaarkiisa ka baaqday bishaan mushaar mehel mushaarkiisa yar shu'uun kale qaba tamay laba cudur daar muxuu ahaay ayaa loo yeeraa laakiin musuqmaasuq muxuu yahay macnihiisa musuqmaasuq waxa waaye qof inta baahday baahiyo qabatay ee inuu dhinto ka cabsaday baahidii ku fogaatay inuu dhinto ka cabsaday waa fikiray maxaad cuntaa saad waxaad cunto heshaa u dhahay midiyo soo qaatay jirkiisa qaar ka goostay muruqan weyn lugta ku yaalo goostay waa dubtay waa cunay birba ayaa qabatay muruq kale hadana goostay waa cunay maxaa u dambeynaa qofkaas marka dambe waa dhimana soo maaha muxuu ka cararay markuu uu jirka goosanay baahi iyo hadhiman inuu ka cararay inuu dhintana sabab u noqday corruptionka ama musuqmaasuqu waa sidaas oo kale hilibkaaga gobolka si goosanaysa uga goosanay askari dawlo iyo nidaamkii dawladda oo ka tirsaneedo difaaciisa u dhaaratay waaye isbaarada jidka taalaahay waxaa ku maqan canshuurtii markii la waayayna waxaa ku maqan askari mushaarku qaadan lahaa raashinku cuni lahaa rasaastii uu isku difaaci lahaa
baabuurkii uu ku muxuu ahay ku socon lahaa gaadiid u noqon meel gaarsiin lahaa ma helaayo wad maalinta dambe wad maalinta sii balaari maalinta dambe marka dambe ciidan la'aan ha lagu kala tago meesha sharciga duurka nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha qaramsado in la yiraahdo meesha ha lagu kala tago war corruptionku waa sidaas maalin walba qayb dowladnimadeena ka mid ah inta goosanaan dubano haynaa mun aha askariga jidka isbaarad u taala bes ma aha askarigu markii garaamkiisa si rasmi u gaari waayo mishaarkiisa markuu waayo asoo joogo la yiraahdo waa saarad yeeshay marka lagu dhiirigeliyo inuu iska tago orod meelahaas iska xamaalo annaga saayneynayna inuu baabuurka furfurto oo birba maalin gato inuu isbaaro jidka mid kala dhigto inuu midka kale waxaas un baa lagu soo noqonaa xuquuqda askariga uu leeyahay inta aan haynona gacanteena ku jirto aan gaarsiino wixii ka maqan anna aan u sheegno intaasaad lahayd intaanaan dowladdu ku heshay intii kalena waa soo socotaay wanaaji oo ha loo tuso markuu wanaajiyo inta kaloo dhimanna iyo in kaloo kasii fiicanna inay imaanayso dowladda ma kari karto haddii aanay amni helin haddii aanay discibliin ciidamadeedu yeelanin dowlad ma sii ahaan karno 25 sanana waqti dheer waaye dadkii dalka inay badbaadiyaan rabana adinka waaye isma xukumi karaan dowlad ma noqon karaan in la yiraahdo wax yar nooga dhimo adduunyada maanta iyo duruufaha jira ogtiin meel laga ogaan karo dowlad la'aan inay iska jirto ma jirto dhul cid ka talisa aanay jirin oo argagixisada inta ukumaha dhishay isaga baraarayso iska joogayso raalli laga noqonayaa ma jirto warsh rubuc qarni waqti dheer waa dadkaani isma xukumi karaan dowlad isuma noqon karaan haddii la kaalmeeyo xataa dowlad ma dhisan karaan talaha laga go'aan ha laga gaaraa imaanay go'aankana laga gaarayna midna farax gelinayo ama na raalli gelinayo ma ahan maxaan u sugaynaa marka maalintaas insaasna la yiraahdo sanadka 30aad ha noqoto sanadka 40aad ha noqoto laakiin haddaan dowlad shaqaynayso oo dowladda la yaqiinay adduunyadu taqaana haddaan la iman weyno tashaweynaya waa lagu talinayna tashaweynaya waa lagu talin meesha sagtigiina waa naloo talinaa marka naloo taliyane warax aan raalli ka nahay kana soo baxayaan cost badan ay noogu noqo ay dib noogu kaceen inaan tashano haddana in nalaga ogolaado annaguna aan tashano qiimo badan ay noogu kacay iyo sanado kaloo dheer oo rafaad ah iyo waddo kaloo dheer oo laga soo noqon karin dad badanaa adduunyada joogo oo berigii tasha ay ku habbooneen inta tasha waaye ilaa iyo maanta qaarkoodna tirtirmay oo ba'ay oo aan jirin qaarkoodna ilaa maanta fursad ay ku tashadaan la oo helida 60 sano 70 sano qarni ay ka soo wareegtay maalintii ma tasha karaan kuwan loo taliyo leeyahay ilaa maantana fursad ay ku tashadaan la kuwa dhan oo adduunyada jiray oo tasha waayna waa baaba'een waa dabar go'een ma bajiraanba dadka Soomaaliyeed mas'uuliyad ay noo dhiibeen dalka inaan dowladnimo ku soo celino nidaam la garanayo dadka Soomaaliyeed dowladdu waa maxay dowladdu waa sharci horta koow haye dadka u adeegaya oo sharcigaasi dhaqanka sharciga lugama ma socdo gacmo ma socdo dadka sharciga furiyaan waa kuwa sharcigaas aaminsan u dhaartay dadka Soomaaliyeed inay u dhaxeeyaan go'aan ku gaarin oo wixii sharcigaas qabo uu ku fuliyo wixii sharcigaas qabo bas fulinayo ee kana in adeer iyo kana xiga iyo kana laandeera iyo kana laangaaba iyo kana gobol hebel iyo aan lahayn waay dalkii oo dhan ciidamada intii aan u talinay markaan habeen weyna marka sidee dalku ku habeynina arrinta corruptionka musuqmaasuqa ciidanka ka dhex jira askari aan mushaar ma qaadan dhahayo mid garaan ma helin dhahayo markii dowladdu ay ka soo baxday dowladdu waa tabar daran tahay waa dhaqaale yar tahay wixii la rabay iyo waqtigii la rabay in laga waayahay waa macquul waana dhacday laakiin waxaan haddana anigu aaminsanahay
waxa aan haysanahay haddaan sida si ugu fiican u maarayno u maamulno inay nagu filan yihiin lianna duruufteenna maanta joogtahay waa sidaas berri waa laga yaabaa waayaa fiican ugaan tagno inaan ka sii badanno laakiin maamul xumada iyo qaabdarrada iyo musuqmaasuqu wax kasta waa shabaq biyo ku qaad waayo waa muxuu ahay haanta saabkeeda biyo kusoo fuli waayo wax nagu filnaanaya ma jiro markii musuqmaasuq jiro billions lacag haddii naloo dhiibo naguma filnaanayso musuqmaasuq hadduu jiro musuqmaasuqa ciidamada dhexdiisa ka jiraaye waxaan rabnaa in dagaal lagu qaado 2016 barnaamijaa soo socdo ilaahay idinkiis maar dhow allah muxuu ahay dowladdu ay soo bandhigi doonto oo la yiraahdo dowlad furan waa maxay waxba la qarin maayo sir ma jirto dowladda dhexdeeda sir kama jirto cadowga iyo wixii kale oo naga baxan siraan kalena laakiin lacagta la qaado iyo cidda qaaday iyo qofka iska lahaay iyo tiradeeda intay ahayd iyo sir kama jirto hadda ka bacdi website weyn la soo bandhigaa meeshaas korneyl janaal hebel qaaday korneyl hebel uu sii dhiibay maxaan ku yiraahdaa major hebel ka sii qaaday kabtan hebel loo dhiibay laba xidiglahaasi u tagtay meeshaas waa saas hadda oo qoran yaa bannaanka la soo dhigaa waa la soo sheegaa hadday rayi tahayna sidoo kale xisaabiyi hebel qaaday mushaarka saas u ah bishaas intaasoo qof waa mushaarkooda la bixiyey qof markaas soo istaagay anigu mushaar lama siin in la siiyaan xagga ku qoran hal la weydiiyo cidii la iigu soo dhiibay maxaa la dhahaa markaas nimankaas iska qaatay qayr beero waaye naga dhaaf meel dhahaya may lama dhahayo rajal lama qabayn ilaa ma la dhahayo waxaa loo keenay dowlad furan oo open government dowlad furan waxaa loo keenay waa sidaas wax la qarinaya ma leh ninkii hore wax u soo waxaystayo iimaanka allah ku geliyo ka tasha maanta berriba taliyaha u imaaw taliya aniga xoogaa waa caajisanahay marka shaqada in laga fasaxaan rabaa dhe iska bax ama hawshaas u soo jeeso